taariikhiya ayaa soo martay heerar kala duwan waana caasimadda dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho oo iminka ka kooban degmo ahaan 17 degmo dadkeeduna waxa lagu qiyaasaa in ku dhow 3 milyan oo qof Dr. Xuseen Cali Axmed waxa uu ka mid ahaa mas'uuliyiintii soo martay Muqdisho ugu horreynna waxa uu ka hadlayaa taariikhdii magaaladan Muqdisho waxay ku taalaa geeska Afrika waa caasimadda Soomaaliya waxaana lagu qiyaasaa baaxaddeeda 1657 kilometer square Muqdisho waxay qiyaastii lagu qiyaasaa dadka degan 2 milyan iyo bar waana dad mataqaana ka kala yimid dalka Soomaaliya goboladiisa kala duwan magaalada markay dhalaneysay waxay ahayd magaalo oo aad u yar oo dadka deegaanka kaliya mataqaana deganaayeen waxaa soo bilaabay dagaalo fara badan oo ka dhacay wadamada maaragtay Yemen iyo Iran iyo Sacuudiga oo dadkii laga tawarbadiyay u qasabtay inay ka soo qaxaan oo soo tahriibaan ee Soomaaliya u soo magalaan dadkaasi waa la dejiyay wax fiican waa loo qabtay dhinaca bini'aadanimada marka magaalada tartiib ayay u koreysay waxaana soo booqday oo arkay badmareeno kala duwan oo Ibn Battuta uu ka mid yahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay magaalada ugu quruxda badan wana mataqaana casrisan marka loo fiiriyo magaalooyinka mataqaana Afrika guud ahaan gaar ahaan geeska Afrika marka magaalada isbedelo badan ayaa ku dhacay gaar ahaan markii ay gumeysiga yimaadeen 1884 gumeysiga Talyaaniga kaasoo magaalada ka sameeyay dhismooyin mataqaana casri ah oo nooca loo yiraahdo Mediterranean dhaqanadaas mataqaana soo galay iyo hab dawladeedka soo galay waxay mataqaana fursad u siiyeen dadka Soomaaliyeed halka deganaa inay wax bartaan kadibna maamulka si tartiib ugu soo wareegaan magaalada Muqdisho ayaa lagu qiyaasaa in ay soo mareen 35 duq magaalo kuwaasi oo isugu jiray ajaanib iyo Soomaali waa kana mar kale Dr. Xuseen Cali Axmed oo ka hadlaya maamuladii soo maray Muqdisho xukunkeeda waxaa soo maray dad kala duwan waxaana lagu qiyaasaa ilaa 36 gudoomiye gobol ama mayor inay soo martay magaalada tobankii ugu horeysay waxay mataqaana dad cadaana oo Talyaani ah oo ugu horeeyo ninka la yiraahdo Dr. Cambani Romeo Podesta oo 1936 ka naqday mataqaana gobernatore magaalada Muqdisho gobolka Banaadir Rajineer Scarpa Podesta 37 Dr. Sikar Podesta 1937 asagana Dr. Budino Marcello Podesta 1938 Dr. Aliyevo Enrico 1950 iyo Carlo Vecchio oo November 1953 wixii intaas ka dambeeyay maamulku wuxuu ku soo wareegay dadka Soomaaliyeed ninkii ugu horeeyay Soomaaliya ee gobernatore ka naqdanay wuxuu ahaa Cali Cumar Sheego sanadii 53 iyo 1956 kadib waxa ugu horeeyay magaalada Muqdisho duq ay yeelato محمد الشيخ جمال عبد الله وكل سجال بقول كنتني اللحدي يكون سجال بقول اللحد كيها كده وحاحق أحمد موت حسين دكتور كنديد شريف محمد إيمان كيو عمر حسن محمود عمر سترلين شريف محمد أيدروس intaas waxay ahaayeen qaybtii mataqaana dawladii maaragtay dimuqraadiga ee sagaalka sano jirtay kadib gacanka dhashay waxaan ugu horeeyay jagadaas oo duqa magaalada qabto gaashaanle sare Axmed Maxamuud Cadde haddaba burburkii ku dhacay dalka Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho ayaa waxa uu saameeyay dhammaan ilihii dhaqaalaha iyo goobihii ay caanka ku ahayd Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxa uu ka mid yahay maayaradii soo maray Muqdisho waxaana uu ka hadlay dhibaatadii ku dhacday magaaladan iyo markii uu maamulka Muqdisho qabtay wixii uu qabsoomay Muqdisho waa burbursan baa loo burburiyay anigu waagii aan meesha imid runtii anigu wadanka muddan ka maqnaa 1977 baan ka tagay wadanka markii ugu horeysay ku soo noqdeen waxay ahayd markii ay maxkamaduhu wadanka qabsadeen bay ahayd runtii markaan dhex maray magaalada Xamarweyne iyo Fiyaad iyo maaragtay Jubba iyo Shabeelle markaan maray iyo Xamarweyne yani waan iscelin waay ilin baa iga soo daadatay anoon markaas aan oohin qaylin laakiin ilin oo uurka aan ka ooyayo magaalada siday ahayd iyo sida loo burburiyay maaragtay burburka gaaray markii damboon anigu duqan layga dhigayna hadaladan adeegsan jiray waxa kamid ah magaalada Muqdisho in la kufsaday marka waxaan ka waday yani wax u naxay ma jirin yani gabar la kufsaday oo dharkii laga dhigay oo farxuleeyay ayaan ka soo qaadahay
anagu marka waxaan go'aansanay magaaladan inaan maaragtay soo celino bilicdeeda anigu markaas qofka waxaa la rabaa inuu riyoodo markuu rabo inuu wax qabto dadku waxay dhahaan aragti dheer vision bay dhahaan visionka af ingiriiska visionka waa aragti inuu qofka leeyahay waxa hadduusan aragti ka lahayn waxba kama qaban karaayo haddii dhaqaale kasta la siiyo haddii wax kasta la siiyo waxba kama qaban karaa sababta aragtideediiba male annagu marka saddex aragti baan abuuray saddex aragti oo markaas taagan bay ahayd waa marka ugu horeysa magaaladan in aan nadiifino oo wasaqda dhex taallaan ka qaadno oo bilicdeeda soo celino waa marka labaad inaan magaaladan mugdi bay ahayd oo wax nala kama shidnayno in magaaladan nala u yeelno oo aan nuurino waa marka saddexaad inaan magaaladan amnigeedii markaas anigu gobolka la ii dhiibaa 5 degmo ayay dawladdu gacanta ku haysay inta kale shabaab baa gacanta ku hayay magaalada muqdisho ayaa leh kaabayaal dhaqaale oo waaweyn iyo goobo taariikhi ah oo caan ay ku tahay magaalada muqdisho xuseen cali axmed waa kan mar kale isaga oo sharxaya meelaha taariikhiga iyo goobaha dhaqaale ee muqdisho magaalada muqdisho waxyaabaha oo mataqaana taariikhiga oo hadda laga arki karo ama qof kasto oo mataqaana daneynaya ama dalxiisyaal aan naqato ama dadka kale oo booqashada dalka ku yimaado waxa ugu horeeyo masaajidkan cabdicasiis la yiraahdo oo jira qiyaastii 1300 sano waxaa kaloo jiro mataqaana kaabayaal dhaqaale oo ugu intaay dekada mataqaana magaalada muqdisho oo dekad aad iyo aad u baaxad weyn una furan badweynta India isla markaasna hab u noqon karta dhammaan dekadaha laga soo bilaabo South Africa Cape Town iyo Port Elizabeth iyo Beira iyo Maputo Mozambique Dar es Salaam mataqaana meesha la yiraahdo Mombasa ilaa iyo Djibouti ilaa iyo Cadan ilaa iyo Berbera waa mataqaana dekad u dhaxayso oo dhaxdhaxaad u noqon karto wax alaal wixii laga soo dejiyay si sahlan mataqaana isaga gooshi karaan waxa kaloo jiro airport mataqaana caalami ah oo mataqaana u adeegi jiray diyaaradaha Soomaaliyeed iyo diyaaradaha ajnabiga ah ama caalamiga ah waxaana kamid ahaa diyaaradaha u adeegi jirtay diyaaradan loo yaqaan British Airways oo markii hore la dhigi jiray Boeing oo mataqaana ku sameey jirtay crew change ama mataqaana isbedel mataqaana shaqaalaheeda shidaal iyo cuntana ka qaadi jirtay markay ka soo baxdo London kuna socoto Australia iyo New Zealand meesha istaagi jirtay marka waxa way magaalo aad iyo aad mataqaana kaabayaasheeda waxay leedahay garoomo waaweyn oo lagu ciyaaro sida garoonkii loo dhisay mataqaana Shiineeska Stadium Muqdisho waxay leedahay wadooyin mataqaana caan ah oo aad u dhaadheer waxay leedahay